حير كانوا والله غايبين يا بربريرية وحيركي قحوتية قحوتية إن رجوا يتعلق ما باب ديوان قشنا اللي قولي ساحة ساحة وردة مغلطة سرع حكومانا ما جيرو سرعي والله نقربا وانا ينود الدجينة دي الله ينو إن على الأقل لا ينقحنا إيو وضدو كاوح لو قدونه وما تنتين ديقا كوحي هاي وينو وذكران لنا ودولكا بدا هودا بورها يوحي كل حشيرا هل وضا ويها النوان إنك ديقا كمينة ديقا كالنباتوين كهستين كعالم كه إلا هو العباد يولي أشكتوني وحكم بنا كوكا عمير اسم ذا شيء يقلق وحقرني هالجيسة وعسى كدك نشطه ما ترى شاك الله بحياة عميك وحدوني يا سود يوم بلاري هاي إن أنا إكو وكارلو ويوسكو بلاري ماي waxa ka hadlaya waxyaalaha keena qaadku cimilada isbedesha gaar ahaan cuntadu badduurka ay ku leedahay isbedelka cimilada ama si global heating wax leeyahay hawada kulaanaysa waxa jirta cunto fara badan oo caalamku beero balse aan la wada isticmaalin oo dabeetan dhacda waxa jirta cuntad dadka bini aadamka ku nool adduunyadu ay daadiyaan oo qashka raacyaan labadaa marka la isu geeyo waxay isku noqdaan baa la yidhi 1.6 bilyan ama 1,600 oo milyan oo tan waxay soo saaraan kaarboon gaaraya 3 bilyan oo tan ama 3 kun oo milyan oo tan way ku biiriyaan kaarboonkii aan u jiray ee loo aaneynayay inuu sababta u yahay isbedelka cimilada waxaa la isku dayay in cuntada la daadinayo cuntadaasi la khasaareynayo ee dhacaysa in laba siyaabood looga faa'iideysto in la dhimo kaarboon dioxide islaamka cuntada la siiyo haddii cuntadii dhacday oo muddadii loo dheereeyay dadka u baahan ee wadada samoolka ku nool oo ay ka mid nahay Maraykanku wuxuu sanadkii walba xamaasha ugu gurdiyo qashinka ka soo leexiyaa 400 kun oo tan oo cunto ah oo la siiyo wadada Ameerika ay Afrika ku jirto inaanu ka mid nahay haddii aad tahay qashay waxaan qaadanayaa taa cunto khayso soo tuuray hala yaabo waxba ka yaab badan waxa jirta cunto la inagu caawiyo inaga oo wadana ay dariska nahay ama saaxiibka nahay ama aan toolka nahay aan u caawiya cuntadaas oo dhacday cuntadaasi oo ah cunto dhacday weliba waxa u dhacnay kaasi ceeba kaleeto shalayto raashin baan ka soo qaadnay saamal ka soo qaadnay goleheena nixdiis xadabadiisa yaan ku baadnay tijaabo ku samaynay tijaabo gacmeed anigu la maana haysan waxaa ka soo baxday in ay ku jiraan wax aan u kala garan weynay inay ciid tahay iyo inay tahay waxaad muraarad la burburiyo la dabiijiyo oo dhaldhalaalaysa haddii waxaan hubaa haddii cuntadaas dadka cunaan waan la siiyaa dadka dadka barakacayaasha la siiyaa waan siiyaa dadkii abaab saamaysay ee gobolada bariga gaar ahaan markay cunaan galbeedka waan la siiyaa markay cunaan hashkaasi waxaan dhici kartaa inay mucciidkooda hayeyso waxaan dhici kartaa inay kelyahooda wax yeeso waxaan dhici kartaa inay dhiig kaacaan ama inay saxaaroodaan marba ma saha warma waxaan kala sheegayaa halka tuukiin cuntadaas waa wax laagay taariikhdeeda waxa ku qoran
bishii shanaad kun iyo afar boqol iyo sideed iyo soddonkii imeenaad ma garay taas hooyo tahay tii la soo saaray cuntada iyo inay tahay tii ay dhacaysay midda dadaha ahatee taariikhdaasi waxaa la soo dhaafay iminka lix sannadood waxaa kaloo jirta cunto kareeto oo aanu yaro baadhnay oo daqiiqa miyaan ku darray daqiiqda waxay caan ku tahay inay caddaataa markii biyaha lagu daray way isbedesay midabkeeda urna way yeelata waxaana biyihi kasoo dhex baxay waxyaalaha kala garan weyn inay tahay xasharaad iyo inay wax kaleto tahay waa waxyaalaha nagu caawiya taas waa caddaynaysaa inay cuntada rabto aan ahayn u qalanta in bini aadan cuno waxaan leeyahay arrimahaasi yaa la dhaafeyne ha la isku obsado oo yaan noqonin sidii laba kun iyo siddeed iyo tobankii aakhirkiisii maalin aan halkaasoo jeediyay aan ka sheegay intii aan lagu dhawaaqin covid 19-ka anigu dadkii xoolihii ugu dhimanaya maxaa dhacay oo dabeetana la mooday inaan wax dacaadeeniyo hadda la qada qadafa lagu yidhi haddii markii loola husan lahaa waxaa dhici lahayd dadkii dhintay ee geeriyooday faraha badnaa in loo gurman lahaa wax nabadbaadin lahaa inaguna nooc keen lahaynoo aan noqon lahayn dowladii ugu horreysay ee ogaata in xanuunkaas jiro dhulta laga maarmayo sida roog ilaa oo lagu raray ayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnaydii iyo raalli gelisay dumarkii waa raamiya professional beauty hair style and teaching way ku raalli geliyo adoo riyaaqi raamiya balse oo aragtimaha ku roonaa rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey raamiyaha nuugaan jigaaga dheh iyo dhaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowra raamiyo ka helaysa barashada qurxinta iyo nafaqaynta jirka timaha duji taasoo ay duruusina iyo ku sii danto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay waxa uu ku yaallaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa gobinimo gaar ahaan ka suurjeedka kaabadda xisbiga ee gobinimo wixii faahfaahinta dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.